naqaad jiray bas dawladdu leedahay balse aduu muddo bil gaadhsaba maanu arag baski naqaadi jiray marka nala soo daayay 12 marka saa loo eedaamay waxaan tagnaa bal marka qaarkii kowdaan tagnay waan xaafadaha saan u soo lugayn waa qaar ka mid a ardayda wax ka dhigata dugsiga sare ee sheekh bashiir ee magaalada burco ee ka timaada koonayaasha magaalada waxaanay ardaydani ay ka kala yimaadaan xaafadaha koosaar iyo sidoo kale cali xuseen oo masaafo dheer u jirta dugsiga ay u soo waxbarasho doontaan waxaa hore u soo qaadi jiray gaadiid ay leedahay dowladda hoose ee degmada burco qaar ka mid a ardaydani oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay lugeynayeen muddo 2 bilood ah isla markaana ay bas ay raaci jireen oo ay lahayd dowladda hoose ee degmada burco uu ka fadhiistay waxaanay baaqiyo kala duwan ay u direen ardaydani maamulka gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer kuwaasoo ugu baaqeen inay xaaladooda ay eegaan waxaana ka mid ah hadalladoodii sidatan intii hore waxaana qaadi jiray bas ay dowladda hoose ku shubta shidaa muddo iminka bila maanaan arag baskii xogayaha waa loo tegay arday naga mida baa u tagtay kole horta anagu maanaan tegin laakiin inamaanuu dirnay inamaa u tegay ilaa haddana naloogama soo jawaabin baska egi meel ku maqanya iyo waxaya toona waxaanu si sharaf la dowladda hoose uga codsanaynaa annagoo isku duuban labadii xaafadood oo basku qaadi jirayba in baskaygii naloo soo celiya waayo ardaydu ma wada karayso lacagta baska iyo waalidiinta markay bishii bixiyaan ma wada karay inay maalin kasta nus saacaya baskana wada siiyaan taa waxaanu dowladda hoose ka codsanaynaa inay baskaygii noo soo celiya subaxiyo kala dahorta aadayba qof walba dantiisa ku xulantay soo maaha ardaygii dee waalidkii uu helay lacagta basku soo raaca waan soo raacnaa baskiga soo raacnaa balse waxaa timi ardayda aan loo helin arday aan loo helin waxay soo lugeeyaan bartaas dan nasiibkooda marbay soo gaadhan waa iskuulka sheekh bashiir san ogtiinba waxaan ku caadirnaa fingarkan ku xaadirnaa ma jirto adigii oo yimi oo maanta dhan soo daalay bartaa soo lugaynaya ayaa haddana waxaad imanaysaa 8 meesh waxay kusoo qoraysaa may imaan ardaygii ardayda dugsiga sare sheekh bashiir magacaygu waa barwaqaara maxamed waxaanaan ka cabanaynaa baskiina qaadi jiray sanaynaa dowladda hoose inay baskiina qaadi jiray noo soo celiyaan inkastoo ay maxay tahay yaan 2 bilood inka badan halkaas soo lugeynayna waxaan ka codsanaynaa dowladda hoose inay noo soo celiyaan baskii naqaad jiray koosaar xaafadda koosaar iyo xaafadda cali xuseenba annagoo isku duuba waxaan rabnaa inay noo soo celiyaan baskeegii dhanka kale wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaan iyadu xil iyo mas-uuliyad iska saarin ardayda ka timaada koonayaasha magaalada burco ardayda wax ka dhigata dugsiga sheekh bashiir ee magaalada burco gaar ahaana ardayda ka yimaada xaafadaha cali xuseen iyo sidoo kale koosaar ayaa waxaa hore u qaadi jiray bas ay leedahay dowladda hoose ee degmada burco balse baskii ayaa gebi ahaanba ka fadhiistay ardaydaasi iyagoona lugeeya bacadka cabdilaahi maxamuud muuse xudayfi telefishinka caalamiga ee ariyal magaalada burco